halkan oo ah hotelka Parkland ee magaalada Burco waxaa baaraasteedii subaxnimo saaka ka furmay shir ballaadhan oo ay qabsanayaan beelaha deega gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo sidoo kale Sool waxana shirkaasi inta badan diirada lagu saarayaa isla markaana lagu la fuguraya colaadada ka soo cusboonaatay deegaanada bariga Soomaaliland waxana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland ay indhaha ku hayaan shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi doona shirkan oo socon doona muddo 3 xasha ah ayaa maalinta u dambeysa laga soo saari doona go'aamo iyadoo saaka ay dib u joog ka ahayd warbaahintu halkan ayaad kala socon doontaa wararka ka soo kordha shirkaasi ayaa la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco وفي أب وابليكيشن عصري أو كأبتر عيادة إذا نمالي يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالي قيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا